ciidankani waxa uu ahaa 2007 bishii lixaad ciidankii carraweyn miidiyaha laga daawaday ee beesha reer caligari ee ku biiray somaliland meel walba waa laga daawaday maantana 2008 bisha koowaad 18-ka bisha labaad wuxuu ku biiray dowlad goboleedka puntland ee soomaaliya saab kalsoonidii aanu somalilan u qabnay waanu kala noqonnay puntland ayaanu ku biirnay abanduulaha ciidanka daraawiishta gobolka cayn waxaan la wareegay maanta ciidankii carraweyn aniga oo salaan weyn uga wada madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed gaas madaxweyne ku-xigeenka cabdixakiin xaaji cumar camey noo dhoweynaya waan idin sugaynay war farxad lay tahay hadal badan ma hadli karaba farxad daraaddeed farxad marka waxaan leeyahay waad mahadsantiin cabdikariim maxamed aadan ahna madaxa saanka wardoonka ciidamada aaga ahayn waxaan leeyahay horta guul baynu taagannahay guul waxaa maanta farxad noo ah sharafna noo ah ciidankaas hadda dhabarkayga taagan ee tiradiisa la sheegay oo markii horena dhinaca ku biiray iminkana usoo noqday ciiddiisii iyo dadkiisii iyo dowladdiisii isagoo gacantiisa ku dhistay ayaa farxad noo ah waa soo dhoweynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada isla ciiddiinnii iyo isla magaaladiinnii ku soo dhawaada waxaana laydin ballan qaadayaa xuquuqdiinna iyo sharaftiinaba inaad heshaan wasaaradda dowladda puntland wixii idinkaga luma ninkaad kala xisaabtamaysaan waa isaga waa faarax sulubjaama intaa waxaa raacda ciidanka halkan tumoor oo markii hore ku biiray somalilan uguma biirin wadaniyad iyo dowladnimo midna uguma biirin ciidankaas waxa weeyaan dayac baa meeshaa geeyey iyo marin habaabin la mari habaabiyey puntland baana dayacday oo anigu aan wakiil uga ahay baa dayacday sababtaas baa xaggaa geysay dad qadiyad iyo dowladnimo iyo dhaasho midna ku aadin reerka meesha degan oo aananu wakiilka u ahay waxaa lagu yaqaanaa halgan iyo mujaahidnimo iyo wadaniyad dalkooda iyo diintoodaba inay difaacaan caan bay ku ahaayeen laguma aqoon inay cad saanji cunaan taariikhna umay lahayn dadka xoogaha waxaa gaadhay wasakh baa gaadhay wasakhdaa waa ka maydhanaynaa dhammaantan intaynu tiro leegnahay waxaan kala u sheegayaa xuquuqdii ciidanka maxaad ballan qaadsaa maamulka somalilan ee maalin walba ku soo duulaya gobolka cayn iyo sool inuu rag leeyahay baan u sheegayaa waxaan kala u sheegayaa nimanka dhulbahante ee taageeraya raacsan inaan dhulbahante taageersan oo somalilan raacsan oo calan u raxayaa uusan jirin yaasha beesha ciidankani ka soo jeedo ahna odayaasha deegaanka magaaladan carraweyn maanta ay tahay bisha labaad 2018 ay 11 tahay waxaanu taageero u muujinaynaa awalan dowladda federaalka soomaaliya waxaanuna leenahay soo dhowaada mar labaad waxaanu ku wareejinay ciidamadii ka tirsanaa beesha tan oo markii hore ku biiray somalilan si aan tashi lahaynna ugu biiray kadabatag aanu ka daba tagnay darteed waxaanu ugu soo celinay waddankooda xaqiiqada ah oo puntland.